habeennimo wanaagsan dhegaystayaal kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah qarax xoogan oo goor dhow ka dhacay magaalada muqdisho caasimadda dalka soomaaliya xilli la maqlayo rasaasa halkaasi ka dhacaysa shan iyo labaatan caruur ah oo ku geeriyootay duleedka qoryooley kadib markii uu ku qarxay mid ka mid ah haraadiga madaafiic hore oo ay ku ciyaarayeen dowladaha kenya iyo ethiopia oo soo dhammaystiray ciidamadii ka qaybgeli lahaa wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka al-shabaab ilhaan cumar xildhibaanka koongareeska maraykanka oo loo magacaabay xil sare oo ka tirsan aqalka wakiilada dibaddana habeennimadan waxaan idinkugu hayaa golaha sare ee islaamka dalka ethiopia oo warka soo saaray masaajidka la burburiyey soo gudbinta warkan waxaa idiin suurageliyay shirkadda isgaadhsiinta somtel somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha soomaalida ku hadal iyo internetba mar kale habeennimo wanaagsan dhegaystayaal waa fiidinimo jimco ah 9-ka bisha juun sanadka 2023 qodobadaas iyo qodobo kale caawa waxaa idiin sii akhrin doona anigoo ah cabdiraxmaan macalin muuse aynu ku bilownay in ka badan 20 caruur ah ayaa ku geeriyootay degmada qoryooley halkaasi oo ay ku ciyaarayeen madaafiic haraadigooda islamarkaana ku qarxay yaasiin cali axmed ayaa warbixinta warkaani soo koobaya markaa holaxu hoos uga yimaado ay qaylo daaminayaan ragga iyo dumarka tinaarka lagu gubaya 5-20 caruur ah ayaa ku geeriyootay duleedka degmada qoryooley ee gobolka shabeellada hoose kadib markii uu ku qarxay mid ka mid ah haraadiga madaafiic hore oo ay caruurtan ku ciyaarayeen gudoomiye ku-xigeenka degmada qoryooley ayaa waxa uu sheegay in caruurtaasi goobta ay ku ciyaarayeen banuuni balse qaarkood ay markaasi garaaceen hub hore oo muddo halkaasi yaalay waxa uu sheegay in 22 ka mid ah ay isla goobta ku geeriyoodeen halka 3da kalena ay dib ka geeriyoodeen kadib markii goobta laga soo qaaday iyaga oo dhaawac culus qaba sidoo kale gudoomiyaha ayaa sheegay in caruurtan ay ku geeriyoodeen tuulo yar oo 5 kilomitir u jirta magaalada qoryooley ee gobolka shabeellada hoose meydka 5-20-kaas caruur ayaa hadda yaala goobtii ay ku geeriyoodeen waxay noqonaysaa dhacdadii ugu horreysay ceenkan oo kale ah oo tiro intan leeg oo caruur ah hal meel ay ku wada geeriyoodaan bar markay heesteen cayaal oo sidaad ogtahay jimco waaye kii iskool lahaay yaanay kii oo maaragtay oo dugsi lahaay fasaxa la wada ahaay cayaalkii ee meel biron ay ku dhinayaan cayaal ka mid ah waxay keeneen fahal oo maaragtay oo bir aqoon ayna u lahaynin waxaasiina waa waay mir ruugiyi oo hore loo tuuro oo marasi meel iska taala soo qaada lagu dhidhiiraya ku qaraxda ma garanka raajin ku dhidhiirayaan ku qaraxda ayaal badan oo banoona dhidhiirayaan ahayn meeshaasna waxaa ku lag waayay 22 qof 3 qofna ma aragtay waxaa la keenay isbitaalka qoryooley sirdaar isbitaal bareefada oo ma aragtay 3 meeshay ku dhinteen mid kamid waxaa loo soo qaaday muqdisho markii la qaadan dhexda uu kusoo dhibaasi noona soo celiyay 5-20 qof waay wallaahi cayaal ka mid oo 12 jir waaye adiga da-dooda midka ugu yar waxaa waaye adiga 15-19 ilaa iyo 10 sano waay intaan waay kulli maya hal gabar kuma jirin wili leeyahayn shan kilomitr ay noo jirtaa madfac hadda la shidid ma aha waddankan dagaal badan oo soo maray waxyaabaha haraadiga dagaalka ah oo ERW oo dangerous areada ah cayaalkii waxaan dadkan wacyigelina u baahan yihiin aqoon uma leh waxaa waxyaabahaas ay ku dhiidhiiraan waa aqoon a u leedan birli haddaa tira iska soo qaadatay oo dhibaatada meeshay kaga imaatay horena kiiska farxaana waa ugu dhacday qoryooley 2017 february taariikhdaas isiyo 8 qof hal maalin ku dhimatay waxaan codsanaynaa dowlad koonfur galbeedna aan u sheegaynaa magaca dasiis
يبدوني يبوف مع إبراهيم برا أنا يبي يقصيان أو سيدي ما نخشين أم الله أنا يدت كان يجريان بدارين سيلو حرف FDL والله يدت كان أنا قرر ميكوسي بنتين أمران كوسي نماش إن لقدوه ما ننو كينن ويماش كل فواي ده دفع انت لكينا سيد ده لنا والدين تروا ورستين لغا كمدع سبر واكهايا كل هذه واحد وقبان كرا هذا يدول التهاي هذا يشير هي إله سمفلك التهاي ذكي هذه النقص الرياضي بدا هلك الرواد هو ما عرفتين نرسل عن نقطة هوبي عن نقطة مالا أيان لن لسكو سوقاتي وعيان كان وعد عنك الأغانواي واحد واحد دين ومرافع مانت اللوحيد معه والله الشباب أديك هذا مرسم كيلومتر نو جرتوا أنا مروا البناء أنا عانتقنا ترابب هذا أديك واجب كان ملدين كرا لكن إذن دول هذا الدفاع ودشا وماشي جوه مجران codkaasi waxa uu dambeeyay warbixinta wariyaha iyaga Mustafa Cali Cadu oo markaasi aan ilaahda Yasiin Cali Ahmed markana hadeen eegno wararka la xiriira magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya waxa goor dhaw ka dhacay qarax kaasi oo joogtiisa laga maqliyay inta badan xaafadaha iyo sidoo kale degmooyinka magaalada Muqdisho joogta qarax hoogan ayaa goor dhaw laga maqliyay aagga xaalada Liido ee magaalada Muqdisho wararka inaga soo gaaray halkaasii ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in la maqlayo rasaas xoogan oo dhacay wiilina macada cida rasaasta ka qaybka markaasii ka qaybta galay wararka qaraxana iyo sidoo kale in rasaastani ayaa waxa iimaanay xilli ciidamada dawladda federaalka ee Soomaali ay xilliyadii dambe ay ku gudu jireen howlaha howlgalada la xiriira xasilinta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho markana hadii aynu aadna wararka la xiriira ciidamada waa markaasii dawladaha Ethiopia iyo Kenya ayaa soo dhameystiray ciidamadii ka qayb galay lahaa dagaalka lagu jiray ururka Al-Shabaab wariyahayaga Cabdi Majid Macalin Awes Saxaaq ayaa warbixinta warkaani soo koobaya Ethiopia iyo sidoo kale Kenya ayaa maanta waxa ay soo bandhigeen amma magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay ku soo badhigeen ciidamada sheegay inay qayb ka noqonayaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab afayeenka wasaaradda gaashaadhinka ee Soomaaliya sareeyo Guute Cabdullaahi Cali Arud ayaa sheegay in dawladaha Kenya iyo Ethiopia ay keenayaan ciidamadii ay ugu talagaleen wajiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab afayeenka wasaaradda gaashaadhinka waxa uu sheegay in ciidamada dawladda Kenya ay soo dirtay haatan ku sugan yihiin Ceelwaaq iyo sidoo kale Hoosingo Galilee Dhoofley iyo sidoo kale deegaano kale ee halka ciidamada Ethiopia uu sheegay inay ku sugan yihiin Cabud Waaq iyo sidoo kale degmada Qurac Joome ee gobolka Bukool afayeenka waxa uu sheegay in dawladda Soomaaliya haatan ay diyaarisay ciidamadii la shaqayn lahaa ciidanka ka socda ee labadan dowladood Kenya iyo Ethiopia waxana uu sheegay in ciidamada Soomaaliya ay yeelan doonaan hoggaaminta dagaalkan ay qaybta ka noqonayaan ciidamada Ethiopia iyo kuwa Kenya ciidanka Ethiopia ciidan Soomaaliya hadii aysan u tagin iyo dhalinyarada difaaca shacabka oo sahminaya dhulka kaligood inay soo galaan waxyaabaha lagu heshiiyo ma ahayn ciidanka in la horgelin doonana waxa horkici doona ciidamada dawladda Soomaaliya ayuu yiri afayeenka wasaaradda gaashaadhinka sareeyo Guute Cabdullaahi Cali Anood waxa uu sheegay in dawladda ay qaadatay qorshaha ah in howlgalladan ay qaybta ka yihiin ciidamada shisheeye aanan wax dhibaato ah ay ka soo garin dadka shacabka iyo sidoo kale hantidooda intaba adbu matiha Cabdi Majid Macalli Aweys oo warbixinta warkaasi soo koobayay isla wararka la xiriira ciidamada dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa howlgalka ATMIS iyo kuwa qaybka ahaynba ayaynu ku guda jirnay ciidamada Soomaaliya dhaqaalaha ma ka dhexli doonaan kuwa ATMIS waa warbixin aynu doonayno inaynu ku eegno warkeena habeenimo dawladda Soomaaliya ayaa soo dhaweysay kulanka kala guurka ah ee howlgalka ammaanka ciidamada ATMIS ee Soomaaliya iyada oo la gudagalayo abaabulka iyo sidoo kale hanaanka ka bixitaanka dalka Soomaaliya ee ciidamadani qoraalka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamadu ay diyaar u yihiin la wareegista amniga gudaha si buuxda dawladda federaalka ee Soomaaliya oo sidoo kale gacan ka helaysa bahwadaagta ay iska kaashanayaan dhanka ammaanka ayaa waxa ay bilihii lasoo dhaafay waxa ay tababara ciidamada ATMIS kala wareegeen amniga ciidamada oo gaaraya 2000 kuwaasi oo lagu markaasi dabooli doono
goobaha ay banaynayaan ciidamada midowga Afrika. Ciidamada midowga Afrika laba kun oo ka tirsan ciidamada midowga Afrika ee ATMIS ayaa kama dambeysi buuxda waxa ay u wareejin doonaan mas'uuliyadda amniga dhamaadka bishan Juun ee sanadkan 2023ka ciidamada dawladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay qorayaan qorshaha qaramada midoobay golihii amaanka ee tirsigiisu yahay 2628 iyo sidoo kale 2007 markaasi 670 saddex kun oo kale ayaa la filayaa in ay dalka ka baxaan ka hor inta uusan dhamaan sanadka 2023 iyada oo intaasi oo markaasi soo haray ay markaasi taariikhdu ay tahay uga bixi doonaan sanadka 2024 dhaqaalaha ATMIS ay ku bixiso ciidamada oo markaasi dhaqaalaha ATMIS ma ku bixi doonaan ciidamada xogga dalka Soomaaliya amaba ma la siin doonaa la taliyaha madaxweynaha ee dhanka amaanka Xuseen Macalin ayaa waxa uu sheegay in ay baxayaan ciidamada ATMIS dhaqaalaha ee midowga Yurub ay ku bixiyaan ay jiri doonaan isla markaana loo weecin doono kuwa Soomaaliya waxa uu yiri runtii arintani dhaqaalaha waxay ku aadaysaa amaba ay ku aadan tahay sidii ay midowga Yurub ciidamada Soomaaliya ugu soo wareejiyaan taageerada ATMIS ay ku bixinayaan bedelkeeda ay ciidamada Soomaaliya ay ku awooda siiyaan ayuu yiri Xuseen Macalin oo sheegay in dawladda Soomaaliya iyo midowga markaasi Yurub ay lixdii bilood ee u dambeysay ay kala saxiixdeen heshiisyo sidii hore ka ballaaran dhaqaalaha ay dawladda Soomaaliya weydiinayso midowga Yurub oo aan la taliyaha markaasi uu sheegay isla markaana wax laga weydiiyey ayaa waxa uu sheegay isla markaana ka gaabsaday balse waxa uu sheegay in uu yahay dhaqaale malaayiin doolar ah taasi oo markaasi boqolkiiba oo markaasi ay tahay mid ay lagu bixiyo ATMIS Soomaaliya ayaa dhowaan midowga Yurub kulan kula yeelatay magaalada